Ooh. عليكم ورحمة الله وبركاته ولا عليه سوماليات ملك استأجوكتان قفتنا له اللي سوى ولا شيء عاشه أو محيه تمج على سياتل محيه تكونات محيه تون مانتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا عليه شيء غالي أسوى ذا الدواء مانتي برنامج ير بان ولا اللي يراد أن ولا حللنا aan maxay ahayd tan ii sheeg anaka Soomaali hadaanu nahay dal iyo dibadba waxa jooga war ku nool baan nahay maxaa la yiri dhagta noo wada taagan marka waxa weeye waxyaalo badan dhaqan badan waxyaalo badan baan ugu soo kordhay hadaan anaka nahay ee Soomaali meel kasta aan joogno aan maxay ahayd tan waxa jirta waxyaalo badan oo anaka dhexdeen aan u baahanahay inaan ka wada hadalno wala hadalkiina wuxuu u baahan yahay dhago wax maqla qalbad wax maqasha wanaag in laga fiiri waa mahadsan taa walaalkay xabad ka dhan qarinaya subito saaralle waa hafiire bari samee allee horeek samaynay saayad la ilaaha illa allah marka waxaan rabaa in aan bilaabo wax la yiraahdo aan wada hadalno let's talk waxa waaye Soomaali annaka hadaanu nahay afna wuxuu ku dhisnaa afna wuxuu ku duduminaa marka tiina ma ni raacayba marka afka waxa waaye in marka ugu horeysa qof allaale qofkii soo galaayo waa furaya khadka dadku waa soo qabanaya qofka hadlaaya waa inuu ka hadlaa maxay ahayd opinion kooda ayad qofkaas ruuxa hadlaaya waxa weeye wuxuu ka hadlayaa fikradiisa that's it qofka uu hadlayo meeshii ma jirto waa midda ugu horeysa midda labaad waxa waaye dadka markay hadlayaan haddii aad ka baarbaartid wax kale
walaal adi inta isku noqot waxaad tiraahdaa hadalkaa muxuu ii danqinayaa, muxuu hadalkaas ii dhibayaa, ma aha qofka inaa isla markiiba ma aragta weerar a ku soo qaadi. Taas waa midda barnaamijka maxaa la dhahaa maanta aa noo bilaabayo 2017 kheyr bay noogu dhammaanaysaa, laakiin 2018 2018 dad caafimaad qaba ama caafimaad raadinaayo oo horumar raba oo nolol raba oo meel u wada socota inaan noqono waa marka ugu horeysa. Marka markaa hadlaysidna waxaa ogaataa inaa ka hadlaysid viewpointigaaga. Qof wixii Soomaali hore ugu maahmaahday nin hadal badan yiri nin hadal badan yiri waxba ma oran, nin hadal yiri wax yar yirina hadal kama tegin. Marka waxaa ogaataa waa kusoo qabanayaa, laakiin waxaa ogaataa dad kale inay kaa dambeeyaan oo maxay ahaytan ayagkana sidoo kale fikraddooda ay rabaan inay gudbistaan. Okay, marka saddex waxyaaladood aan haddaba topican uu yahay waa kow, waa arrimaha dhalinyarada meel kasta ee qurbaha ay ka joogaan oo jeelka nooguga dhammaaday oo maxay aheetoon balwadiya naga qaadatay, maxay aheetoon ii sheeg waxbarasho la-aan ay ku soo dhacday. Waa first topic, haddaa fikrad ka qabtid oo solution aa haysid, dadna waa solution keen, aniga solution tanaan u hayaa, tan xal aniga tan baan u hayaa, midna waxa weeye aniga waxay ila tahay maanta Soomaali waxaan u malaynayaa way ila tahay, way nagu badatay. Marka qof walbaba wuxuu haystaa 1 minute, 1 minute kaas aniga kulama hadlaayo, adiga fikraddaada waxay kula tahay, waxaa hadalka ku bilaabaysaa, aniga talaan wadaa, taladaan wadana waatana ma fahantay, meeshaa joogtid sheeg, magacaaga sheeg, haddaad tala aa wadidna taladaasaan wadaayaa leedahay. Haddii oo maxay aheetoon aad bixinaysid commentna sooma aha, the commentkaasaan bixinaya, laakiin 1 minute aa leedahay, xumaanayaysa noqoni. Taa waa tii ilmaha waaye. Tan labaa topika kale aan rabay inaan ka hadlayaa waxay tahay annaka Soomaalideenna qoysaskeennii maxay u burburayaan, muxuu furitaankii noogu batay. Haddaa solution aa haysa, solutionkaasaan hayaayaa leedahay. Haddii comment ay tahayna commentkaaga 1 minute ku soo qabo, waa second topic. Third topic waa topika saddexaad waaye oo maxay aheeto baryahan aad xasaasiga noogu aha, waa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka dhahaysa you have 1 minute. Hadalka ugu kululoo haddeertaan meel kasta maraayo waxa waaye ii sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad u hiilisay, baa u hadashay. Taas aniga haddaba waxaan iga leeyahay, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur adiga kaama aqaani, dhibbana Soomaali inuu ahaa baan u jeeday, xaqii baan farta ku fiiqay, difaacna uma ihi, tifoosana uma ihi, maxay aheetoon wuxuu sameeyey iyo wixii kale waxaan ka akhrisadana ma jirto. Hadal buu yiri baa la yiri dad marti noo ah, adi maxaa solution keenaysa? Hadday taas isaga fikraddiisii ay tahay, inkastoo uu yiri aniga saas ma dhihin, uu maxay aheeto waa la iga soo gooyay, kaba soo qaad, wuu inkiray hadalkaa rabtaan aabanii sheego, wuuba inkirayba, maxay kula tahay? Waa saddexdaas topic, 1 minute aa haysataa. Marka waan isoo qabanayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal yaan aragnaa, yaan ku bilaawnaa, yaan kusoo qabanaa, aan kusoo qabanay haye. Madaxweynaha Boqorlaanta uf haye, bal adigaan kusoo qabanay u kaadi ee soo dalba marka ugu horeysa aawe dhaac, bring it. Hadduu walaalkeen qabto waa qabtay, hadduu qaban waayana waa sii soconayna. Marka nin walba wuxuu haystaa hal cagaar ah oo kaamerada ku tusaysa aboo ma uusan qabanin. Let's see, Faarax Ismaaciil ku xiga haye, go bring Faarax on the camera. Haye aya taleefankii aboowe ma baqdeen? Wayla tahay waakaasa, let's talk baan ku iri xor. Haye Faarax Ismaaciil ma qaban, waxaa ku xiga abshir macalin. Haye where is it? Waan jeclaa aniga dadka ma aragtay fikradooda in loo sii daayo moogta. Bashkax maxaa dhacay ma baqda bo? Let me see one more time.
qofaan aqaanana ma ahayaa qoysay usoo kala horeeyaan aan u jeedo leewaay dadku wax usoo kala qabanayo okay yaa ku xigto aato maxamed cabdi haye taleefankii waa dhacaya aato waa qaban waaye yaa ku xiga lagu salaan cabdulqani daahir adaa kusoo xigtid aata duu qaban waaye okay aato waa qaban waaye boo kalan ku xijino dhac kanigu haye cabdulaahi maya cabdulqani daahir haye waan jeclahay aniga luuqaa la jecel yahay in laygu mudaharaado moogtahay bababa life afkaaga halal xoraa tahay freedom of speech that's the freedom of speech amaantaan exercise gareynayna السلام عليكم ورحمة عليكم. الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة وبركاته ما في عن تهي أغلب بضل أي وان من ذا هي ستاعد نخصوه لالكي وي هي وعبد القني الظاهر وشوغا مقالة هرقيسة سودو ولال وحان ربي وحان ربينا انك هدلو ينا ايدين موضوع عن كوسا هبسان دان يرد غربها تشوكتا محا inta faraha badan leh sabab u noqday inay kala tagaan xagga qoysaska bal wuxuu khayr ku jiruun baa laga hadlaaya inta badan horta labo xambihiima culturekii xaggaas iyo dadkaad la joogtaan kogu saameyn bay idinku yeesheen inta badanna innaga maadaamay diinteenu diin nasteexaa tahay nolosha qoyska sida loo dhiso kutub fara badan oo ka shakeysa ay jirto xurmada iyo ixtiraamka uu guurku leeyahayna inta faraha badanna laga helo axaadiista ma garanaysaayeen axaadiista aynu ka dhaxalnay nebigeeni subana calayhi salaatu wasalaam marka inta faraha badan leh in laysaamina muhiima dadkuna aanay been isku sheegin soomaalida qurbaha joogtaana waqtigaa ku yara ciriiriya stresskuna waa ku badan yahay taasaa keentaa la yidhaahda inta faraha badan leyna kala taga marka waxaad samaysaan mawduucaasi mawduucaa mawduucaa in la xoojiyo ayaan soo jeedinayaa inta faraha badanlena dadku waa inay saaminaan run ku wada socdaan diintana ku dhaqmaan maasha allah minutkaagii waa dhammaada walaalkay aad iyo aad baa u mahadsan tahay diintaha loo noqdo xadiistii nebiga iyo maxay aheetoon diintii gadaalha loogu noqdo waa ku gartay aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkay waxaa ku xiga cabdirasaaq cismaan faarax maxaa dhacay khadka isgoynaya cabdirasaaq cismaan faarax khadkaaga waa soo geli la'yahay haye waxaa ku xiga maxamed xasan xasharo waa dhacaya maxamed xasan xasharo wuu diiday thank you waxaa ku xigta xamdi jaamac xamdi waa u dhacaayaa numberkii inay qabatay iyo inay decline garayso labadaba baaya iyaday u taalaan laakiin taleefonka weli waa dhacaaya waxaa ku xiga abaaye mid goynaysid wa okay waxaa laga yaabaa inay ishabeenayso taleefonkii ma aysan jirin weli waa dhacaaya okay hadday jirtay waxaa ku xiga cabdiweli cabdi big boss hey xarfaanka xarfaanan karaayo xarfaanan ka saayo waaye cabdiweli maxaa kaamirada ku diiday ya haye waa diidiyey okay marwaan xasan okay maanta qof kaamirada kaa xigto ma jirto
هذا الروج حتى واسكل الحين كرتاه فكرة هذا مهمة. مروان حسن محاد عاي اوكي ديكلاين ثانك يو ولا لي على هدي اذا قبلني ان ديكلاين ساس دها وفي عنت ديكلاين ان هذان بيكوز اسكو ما سي مخي هيتون وريرينينو اوكي يا كو خيغي عبد الله يا كو خيغي اعطى دايان كسو وعي ما الان قبل عبد القادر وقبتي كيس كيس عبد الله فارح مس قيس عبد الله فارح اوكي لي اسلامتي كي على مو ترى هذا قيس وديدي فيش برايا هيا مستر فيش هيا مقل مجرى اقاسا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا كيسودو وكان نقل صعد ليسا واندا ولا الماء حاجوغا دلكين دي مقالة هي دربات ما شاء الله سودو ولا الكي وأنا دواء ولا معال أت بنك والسلام يا حك ساب سين برنامج كعوض يا ولال برنامج كعوض وحك ساب سين صدح topic لأن يرى ذا خربها الوجه رأيي أو لكن كي يوم هيتون يو أسلوبتي أو سوماليا أي كلون تي إن قيس كسوماليا خربها وحو جبر بري أو فرتان كي أونو جبتي أما سياسة الصوماليا okay hortore waxaan raba midka qoyska iyo dhalinyarta ku saabsan aan ka hadlaa aad baan ku salaamaa mar labaad salaanka dib dhor jar waxaan arkay walaal macaan barnaamijyo qurux badan adigoo soo jeedinaya adigoo ka hadlaya Soomaalida ee xilal doonka ay kulastoonga ay ku sugan Mareykanka adigoo yaani taageeraya u banaan baxayo yaani taageera intaada ay in ka badan adigoo u muujinaya marka kowaad waa kaaga mahadcelina qof Soomaali oo sidaas u dadaalo waa wax yar boqolkiiba boqol الله كله جرب قلق وين دارجر وكل سو حريري يقول ما نسوي علين لكن حكم إذا كل فنانين توحال حيلي فنس يتاجره لكن أنا قدرت كصومالي تقدر دقاقة قدرت كتاجر أنا كجرا أدمان وكتاجر سنة هاي ما شاء الله مركا إن كل دبك أقول بدن يا قربها جو يا واسترس قويسكي إن والدك إن عرتك وما كل صونا إن بدن حارك خوف سويدن جو سودون هوس بوستي بدن صوديكو arurta in loo naxariisto loo qalbi jileeco adeega xamar ee muqdisho ee Soomaali ee boosaas ee baydhabo ee gaalka ay lagu joogay luguma joogo kara Minneapolis iyo Gothenburg Sweden iyo Norway luguma joogo kara adeegaas meeshaas dhaqan Soomaalnimo yaalo Soomaal dhaqankeena iska adag kasoo qaad ilmahaas qurbaas isha ku koray iska daa ilmahaas Saudiga Carabta ku koray way ka jilcadeen kuwa muqdisho ku koray kuwa qurbaha joogana waa ka sii liitaan koos af Soomaaliga ma yaqaanaan diinta umu bilaawno qofka Soomaali joog sidii tan quraanka inuu ku xifdisan yahay laga yaaba qurbaha sidaas ma ahan way dhib badan tahay marka caruurta in loo jileeco adeega la daayo waalidka isaga dhaxdiisa yaani waalidka dhalinta hortood ilmaha hortood inaysan isku dagaal inaysan isku buuqin aanan la raacin qaanuunka wadanka yaalo waa in hortood la raacaa oo loo hoggaansamaa saasay tahayna haddana aan laga tagin dhaqanka iyo diintii caruurtina loo jilcanaado iyo hooyooyinka hooyana ay aabaheed kolay ninka odayga qaban iyadana ay u jilcanaato waana aw isku leeyahay dunidan xoog iyo wax la isku malaha diintii hal mid aan dhaxgashto anoo waqtiga ku ilaalinayo quraanka baa waxa lagu yiri waqul alhaqu min rabbik faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur warniki saf xilli isku islaamin jira jirta xilliga dambo waa markii ilbaxa la yiri ninkii doonana diinta ha qaato ninkii doonana ha ka tago ninkii diinta qaatan aakhiru leeyahay jasa iyo janno ninkii ka tagana waa ahlu naar waa intaas warkeeba diintii la isku qasbi waa in wax kale la isku qasbo ma aha hooyada waa in loo dhimriya aabaha hadduu qaldamo waa in aan laga daba qaldamin oo loo dhimriya wax ugu weyna meesha labadooda ma ahane iyaga ha isku cuqdadoobaan ha isku xaraaqaan ha si kale iska aaminaan laakiin caruurta ha u dhimriyaan intaas soo jeedin la walaal macaan aad baan ku salaama sidoo kale walaalow aad iyo aad baa u mahadsan tahay hal isku naxariisto ilmaha loo dabcana sanaado diintana hal ugu noqdo hadaan soo qabo khalas wa intaas ma sha Allah thank you walaal ma sha Allah ma sha Allah walaal aadi aad aad ya bay haye ya ku xiga
إن عبد الشكور في تيمي ولا شيء قد بقي ولا صدق طابق عن كهال لنا المها إن محيه تقربها لجو كرنا أو محيه تجال كان وقع روري قويس كسوماليات مركي قرب اللي يمحو وسوت ودو ما محيه تهي محان لو محان لجو جو جين كلام من لو جهرتي كلا هدا فكرة هي سد ولا الفكرة داسة هاي مركا عبدي أود وحير الساقبه سجولالو وحافيرين عيادك كهرية إن عبد الشكور شاكذا ما لا سعون هايا مركا I hope إنها لا سعتت وحا كو حيقا أم أنور What's the topic? Okay قفا داي إساقة بلان واي كل يوان إساقة قبان هايا دكا دكا دمسلكو أوكي بايوا قويسي محمد أوكي عبدي أنور أوكي عبدي أواد عبدي أواد سوري عبدي أواد where are you وكسوق بن ويا ولا لو ما كان محيطان أوكي كاميرا ده مي ما انكرت ده ليري ولا لو يا كلو كحيجة ضب ده كان مس إن عبد الله إن دبور ما شاء الله I love المقعية ده لا بحاجة أوكي نو كاميرا عبدي داهر علي كاميرا ماله عبد الناصر شيخ أحمد هاي let's see عبد الناصر الشيخ أحمد ولا وعو يا تلافنك ودعا ولا روح دا ذا الربين اسلام مركي بقو وحوا خطواي وحالقا يا باقفك هذا إنه كم قيني هاي و just pop up جري سلطانية ر okay thank you ساس وقوي مقعد لما ت okay وحد دمك سوق بنا يا قيس وحير بايا حد سوق بو okay bring it كاميرا دو واكو سو قبان لا ادا ولا لو وحو ملينا خدك اغا خم اوكي فارح شوب فارح كاميرا وانكر لا جعل يا صومالي الله هذا البنينا ما انت قفكو امسين ايش ماشي ما جرت هذا ليتس توك ليتس سي كان دع محمد يو كومينج محمد أبسي محمد I support you too ولالكي حال الله انك support قرأي سو سعو تلافنك ودعايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد أبو هالكي جوكتا حلو من مغلي محمد قد كحنا أم لنا يا ولا الكيو محمد ما هذاش دبو أوب سوري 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 محمد قدام كوكوس علنا ما سوري أبو رعلا هو واكو سوق قبت ولا لو رعلا هو قد كاكا علو سوما لينا يا اوكي محمد وسوق من واي عبدي هدو يري سوق بو internet ku xiyaala waxa waaye anaka mareekana aan joogno waa noo fududahay laakiin adduun weynaha walaalay aan joogo qadku waa ka culus yahay een Cabdi Shakuur wuxuu yiraahdaa hadaan fahmay isoo qaba haye isfahan ka waa inta raadina ina isfahanno Cabdi Shakuur fitmin miya masa fitin
walaashay walaalkay soo dhow halkeen kala soo hadlaysaa ilaahay waxaan kala soo hadlaya Soomaaliya qaasatan waxaan kala soo hadlaya galmudug galmudug ma sha Allah hey mooski wili gal ka imaal doonataan بسم الله الرحمن الرحيم ما في كفرت لكن صار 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 حد على اي توفيق انا قال لي حمر من سوسي ده صدح ده توفيق سنه اه ارت برنامج كنا كنا كهدليسا ما دام عاو انا جوجن ميل وحوي لايف لو افتينا او ان شو حوي شقن كنت لكو ديب برنامج لايف كان اركي marka برنامج سيده وا قدريا سداسا كوسو غلو ان لاير ان انا كراسن qayra la ku sii walaal sidoo kale sharafto ka gudoomay walaalo mareekan saddexdaas topic baan annaka hadda aan la ku feyna guurkii oo maxaa la dhaha furtaankii oo nagu batay ilmiyo jeel noogaga batay ama siyaasadda maxay aheeton Soomaaliya saddexdaas topic ee jiclaan lahayd inaan naga siisid talo ama comment aka bixisid arta midka siyaasadaan ku hormaraya goose go for it midka siyaasadda midka siyaasadda waxa ugu waxa way ugu wacan in xaqeena siyaasadda dadka harto Soomaaliya hoggaamiya ama madaxda uu ee wasiirada haday tahay adii raisul wasaaradda tahay adii madaxweynihii tahay adii ay tahay xildhibaanadii inta badan waxay ka yimaadeen ama inta baawr kale sida badan oo xogaa awooda iyo waxyaabaha sheegta in dad dibadda ka yimaadeen haystaan baasaboorro reer Yurub America Australia Canada midka u liita waxa haysta ama mid Ethiopian ama mid Kenyati haysta sida ayada tahay marka siyaasiyinta wadanka waxay siyaasada dhankeed uga burburaysaa waxa weeye wadanka ninkii leh guri kale oo dhisan oo uu og yahay inuu barika maalin hadii siyaasada Soomaaliya fashilanto inuu aadiyo dantiisa bis uu ku hoggaaminayo wax masiira wax dadweynaha dantooda ma ka talinayo marka ayadoo sidaasa ninkan wadanka uu ka yimid 30 sano ku maqnaa 20 sano ku maqnaa ma oga Soomaalida waxay isku haydaan ma oga qabyaalada isku haystaa madina isku haystaa ma dhulay isku haysa midna ma ogaa 20 sano ka maqnaa 30 sano ku maqnaa waxa uu soo bartay shahaado wata markuu ku maamulay dalki awood sheegasho oo aan aqoolahayn waa la iimaana wuxuu kaloo la iimaana oo yaba adiga aan iska caadi ahayn marka Soomaalina Soomaalida dadan nahana inda adeeg iyo waxaan leenahay waxaan caadi ahayn saaida marka waxaan dhihi lahaa siyaasada Soomaaliya waxaan dhihi lahaa marka anigu aan ku talinayaa mar walba siyaasada Soomaaliya in banaanka laga dhigo sida qofkii haysta xataa baasaboorka Kenyati ah qofkii haysta siyaasada in banaanka laga dhigo oo siyaasada waddanka Soomaaliya loo dhiibo dadkii ku dhashay dadka qaxooriyaha qaxootiga ku jira oo wax bartay dadka waxa weyn muwaadiniinta waligaa waddankooda aan dhaafin Masha Allah marka dankaas waxa weeye dank dastuurka loo cadeynayo 2000 iyo rabo in doorasho lagu galo 2022 kana waxaan dhigaa dadka Soomaaliyeed inaysan dama siyaasiyintu inaysan u codayn waxa weeye qof laba jinsiyad leh inuu dalkeena maamulo oo qofkii laba jinsiyad leh uu sawadankeena maamuli karin okay wa maatsan da marka san ku fahmay hada 1 minute ah haysatay labada topic oo kale wax ma iga tiri tala ma noo haysa guurka sida loo adkeeyo aadi aad horta aniga waligaa ma guursan ka u dhe haye illa hadda waxaan raadinaa gabar wanaagsan oo aqlaaq leh oo wax weey waalidkeed ka war qaadanayo oo diinta muslimnimo iyo wax walba ugu ixtiraamta haye waana sugaya hadana dhan ilaahay xaqiisan ka sugaya aba iyo hooyo waliba igu duceey gabar wanaagsan ma sha Allah duca waalid waa kacada khayr allah ku siiyo marka hadaan soo koobo hadalkaaga siyaasad waxaad leedahay dadka diaspora oo noo imaanayo oo raad dalka inay maamulaan dad fahansan ma aha dhaqanka oo Soomaalidi oo aan wadanka ka bixin marka inay siyaasada soo galaan ba maba aha ma xukuumad ay qabtaan maba aha ba qof siyaasada ka yimid wadan kale oo haba yaraatay san sanax taa ka maqnaa ma oga karo wadanku wuxuu yahay Soomaali Soomaali bisu iyo qana marka diyaas bar waxaan dhilaa siyaasadda laga saaro dhanka guurkana marka waxaan kugu soo celin dhanka guurkana waxaan kugu soo celinaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaarta balanka baxay waxa lidaa jirto oo naaga marka koobaad loo sheego dabidna looga baxo naaga la guursanaa inuu iska daayan leh naaga la guursanaa iska daayan leh hal naag ninkii ka badan guursanaa war galmudug calanka hadda dumarka oo dhanaa bis waaye anaka reer diyaas bar taas anaga gamada jazalaa khair walaalkay waa maadsan tahay ayo walaashay
يا كحيجة يا كحيجة يا كحيجة ناق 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 إساقبة فيش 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 هتزرق كل ما لين ماي أوكي freedom of speech ما أنت الله برنا يا from هرجيس تقل مذك هاي قال كعيني ناي صاب حلوة هاي هاي أبو دع كيس جقف صاصعه كيس كاميرا ده أبو كاحر أنت هاي داهر كاميرا ده كومش النور له داهر علي عمر جامع عمر جامع هاي ولا شي عاش وقفي قان واقف كان سك وكا قاد عمر وكسو عيا هدا قوين كرت ولا له قبو كاميرا ده وقوش ده أنت هاي Okay, thank you, Muhammad. We're busy and I hey, Markan skip Gareno. Dag, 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 ya kuhiga, ya kuhiga. Sahra Ahmed. Okay. Sahra, Gabdi Mahad, I want to San Wa, Wanakwa Kigi Sanene. Come on, Governor in the Hello Wire. Zahra Ahmed. زهرانة والباقي كسوق الشيء ما شاء الله هاي زهرة باي هذا الكاميرا اللي إيماني ننقوه وكسوع وياي سعر النمبر كذا ولي وادع عايا جاكب محمد حسن فورا كاميرا ذا وكسوع قبنا عايا جاك أنا كوجو يي وح كحيجة محمد حسن أو هذا صاق على لكن كاميرا دي ومشينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زهر سليمان أقصو قبنا ولا علي طابق وحي أدفايس أهيسد المحيه تدلين يلا ده جور كبابا يا مسياسة الصومالية سهرة سهرة سليمان أكون عبدي جعل هذاك عاوة هلان هي مسحة عاوة هلان واي قبدي ما انت ما I don't know freedom of speech قبدي ما انت ما دي ذي ما I don't know why اوكي اوبح محمد Come on, Obah, you gotta represent. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Quruh. Three topics. Which one do you want to talk about? Advice? Comment? Particularly, wa amin ashaati, mashallah. Topic. Haka haliyaku, haka bilayakin magaridi nukuseyo. Or really, maarekte daliyara da. And. And I have to pull over because about a barking tag now, Merkas and Ravina saw Golo and it didn't work out. So pull over, Qatar is getting in it. Hey, stack. All of us again. Oh, everyone sees this. Oh, that's crazy. Here you go. Stuff for the Shahak Sabah. And topic I had the Megala the Seattle really Kusso. aad u maleysid magaalo kasto oo qurbaha dadka hadda qurbaha jooga markaan noqono ee quseeso oo ah dhalinyarada really ma aragtay ama ayagi isdilayaan ama dad kale ajnabi ay dilaan iyo waxyaabaha ku keenay and saddexda topic aa sheegtayba ani hadda ubax marka ahay waxaa ku gebagabeeyay dibkiisa nin soomaali inay ka socoto and markaas aa keenay and ilmahan markay yar yar yihiin ay really soo korayaan and waaridkii markii laga rabay inay ma aragtay gacanta ay qabtaan in ay ka yara maqan yihiin aabihii inuu fahmay in shelter laga bixiyo mas'uuliyadiisa inay tahay cunugkii markuu qorayo inuuna ka warqabin and markuu ku imaanayo isbeddel hadduu aan bilaabo daroogo inuu godo hadduu bilaabo dad qaldan inuu la saaxiibo in ma aragtay ina dareemeynin By the time it's auto sane, in my lot of whole, well, I'm hoidis, silly little rabbit man, or Marcus Gabriel Bilab, blame Gareo.
communityga markay noqotana service laga rabi inaana ka helin faamina gabadhii markay dhibaateysan tahay cunugeedii u joodo inuu daroogo gadayo ay ku qancaysay inuu cunuga habeenka guriga u saaxdo aabihii laga yaabo leeg intuu imaaday subaxda inuu buxo una ka warqabin as a community I mean when are you gonna wake up had to see out within 9 days I love cunuga lagu dilay ma faamino dad badan oo ka hadlaya ma arkaan as long as it's not your child it's not a problem marka it just seems like in ma aragtay and dialogue or within our community ah ina samaysanay ina u baahanahay and mid kale siyaasada Soomaaliya markay noqotayne wadan wixii ka digi laada waa nin Soomaali because gabadha dumarka markaa tahay and qabiil value badan noo malaha markaa fiirisid because relationship kasto oo aragtid gabar kasto ay ilmo u dhaleysa dad kale balaxiin xaalada ha reheber 27 years hadda ku socota intii qaxi markuu bilaabmayay by the time uu qaxi u dhacay labaatan cunugii maantaas dhashay maanta soddon sano hadduu ku socdo maxaa la dhahaa ii sheeg at what point adoo waddankaala haddaa joogtay madownimo lagu discriminate gareynayo adoo muslimnimo lagu discriminate gareynayo goormaa leedahay ani waa inaan ka gudbaa qabiil inaan waxba u arkin ee dhulkayga saa ku dhisan lahaa heybadiisana aan ku arki lahaa see oga shaqeeya laakiin markii hadda heer waxaa la marayaa amiin qof walbaba markaa dhahadid oo magaal hebel aan ka yimaaday aan maaligli qabiilkaadi waa sheegtay annan waxaa jira dad anoo kale ah ay taqaanid oo ku koray qurabaha ee really maaragtay Soomaalinimo u dhimanayo markii maxaa la dhahaa ii sheeg aa aragtid in dadkii region ay ku mashquulsan yihiin hadda ninka halkan ka hadla wuxuu yiri dadka ka imaaday diasporka oo dibadaha kusoo koray siyaasadda Soomaali waxba kama qaadan karaan really like you're telling me Soomaali ma ihi ma frazer garo Soomaali dibka nis Soomaali so then markii la soo duubay hadda maxaa la dhahay isha taabigaadi saddexaad aniga soo fahmay wuxuu ahaa reerka Soomaalida ah maxaa la dhahay isha dadkii oo isku ambition aanay ahayn ninkii oo maxaa la dhahay reerkii aanu haysanay gabadhii oo dareemayso wow relationship kan saa ka rabay hadaan ahayn wa I can move on from it right but then why is it acceptable markii culture keenay ee noqoto and maxaa la ninka markuu gabadha u furo right ilmihiina uu furay and yet marka fiirisid culture kanana waa wax kulli ma aragtay caadi u tahay caadi ka tahay normal ah looga ki ma aragtay ilmihiis u jabaro naagta imaadeen in la dhaho oo naagta u saxan yahay maxaa la sheegay there's just no win win malaha marka I think nin Soomaali hadda tahay really you need to evaluate yourself aniga dumar hadhay ina maxaa la sheegay madama awlaati heesana ay kursaneyno ay qurba ku noolahay ama wadankeena aan heesinin in aniga nis evaluate gareyno and then solution kine ma aragtay hadda dhulka aad joogtid ay tahay in ali imaatid sida ku habeysan lahayd hadday wadankeena ay tahay in how can we move on from qabiil ee qabyaalad qabiil kaada shakhsiin ilaaha ka dhiga magacada sida lagu dhaho aabaahay hooyada kugu bixiyeen ayo qabiilkaada lagu baxsan yahay laakiin qabyaalada ah reehebel ee reehebel way kala fiican yihiin ee laftayda laftaada ka fiican weeyaan waxa u baahan Soomaali inay ku gudubto and how can we get that dhalinyaradii ku koray dibadaha ay really am Soomaali ayagoo yar laga soo kaxeeyay maanta markay qofka waxa lagu akhriyo ayuu noqdaa so hadii as kida dhacsiisid qabiilkiya qabiilkaada ka fiican I mean we have to move on from that as a Soomaali nimina ugu gudubno in ma aragtay maxaa la sheeg hadda xanuunsan tahay qabiilkaada ma aragtay wax badan kuuma tarayo qabrigaada markaa gashay qabiilkaada kuma raacin right ay ii sheeg and meshu insurance ka ahaayo de ma aragtay reehib loogu duulay reehib kan wax ka dileen ma joogno right maxaa la sheeg wadan waxa joognaa really ma aragtay and battle muslimnimo ee gaalnimo aan dagaalameyno ee qamaarkaada iyo xijaabka xirinta jidka markaa amareysa aad dadka soo cantahay right ninka mashaallah miskiisa qab uu ka soo cayahay maxaa la dhahay shay dadka kale markaa insha Allah kulli amal leer other people talk balaqiin mashaallah let me recap inta tiri thank you so much adi ala umma hadsantahay fikirka saliimka ah waxa tiri waa saddex la topic waxa tiri dhalinyaradeena waxay jeelku u galayaan sababta ay tahay aabalaanti waaye oo maxayta absent ah waxa tiri guurkii waxa dhacday oo lagu kala tagaya ninkii iyo naagti isqabay ba kala hami weyn mid ba hami yar mid ba hami weyn waa labo ta maxal dhaha ee ishaq siyaasadiina waxa iga tiri
qabyaalad inta ay socoto waddankii ma degayo aniga qurba aan jooga ama qurba aan ku dhasho soomaali baan ahay wax maan ka tegay may sax thank you marka qofka kale aan ku xijinay thank you so much love you baby okay cumar jaamac wiir anaa ku xigahaye maasha allah in la isdhegaysto waa fiican tahay ma xuma hadalka soo soco cumar jaamac halkee joogtaa walaalkee asalaamu calaykum calaykum asalaam allo haye halkee joogtaa waa kaa qaaday codkaaga soo dhawe ma maqashid haddaan ku maqlaa bilchan baan joogaa adigii asxaabtaba aad baan idin salaamayaa dad badan oo asxaabtaydana halkan way daawanayaan dhammaantii waad iwada salaamay si fiican ba barnaamijka ula socday in badan baan daawanayay marka waa barnaamijyo xasaasiya oo waaweyn u baahan in si fiican looga fekero runtii waxaan arkay barnaamijyadaada few weeks ago ayaan aad ula socday marka oo iska kacsanaa social media marka horta aad ba u salaaman tahay qof qiimo badan baa tahay fikradaada iyo aragtidaadana insha allah anigu ismaan lahay hablo badan oo soomaali oo sidaas u fikiraya oo ayaa jira laakiin waxaan dareemayaa inay intaa kuwo kasii badani jireen waxaan doonayaa inaa in yar ka taabto barnaamijkan laba qodob oo kan caruurta faraha badan qoysaska kala tegaya iyo arrintan siyaasadda in yar baan ka taabanaya marka horta anugu sidii ninka adeer kasoo hadlayay halkaas inkastoonu kamaradda ka hadlin dhibku wuxuu ka taagan yahay qurbaha furriinka because waxa weeye waxaani wadamada muslimka ama yurub ha noqoto ama america canada ha noqoto dee iyo waddanke iyo dhaqankeenna iyo diinteenna wax aad u kala fog baynu nahay marka in la iswaafajiyaana waxay noqotay tusaale waxaa kuwa dee kuwa ku dhaqan oo qabi yacni dadka faamiliyada caruur ugu dhasheen oo ka jiil say u fahmeen maskaxday fureen si ay ugu noolaadaan yacni wadamadan culturekooda iyo wadankooda isu waafajiyaan in yar baa fahmay inta kalena de waa ta hayacdo caishay waa ta hayacdo ha noqotay marka family problem familygu aabaha iyo hooyadu ka yimaadaa dumarka soomaaliyeed ubax waa siday ka sheegaysay raggun bay iska cadaadinaysay inkastoonan yacni khabiir ahayn laakiin aragtideeda intaan ka haysto waxa weeye raggiina aad umay dadaalin dumarkuna kamay roonaanin sababto ah waxa weeye amuuraha laisku qabtay waa waxyaalo aan xagga soomaaliya marka la joogo aan laga wada hadlinba halkan xisaabta taalla waxaan laga hadlinba xisaab adag marka anigu taladan soo jeedinaya waxa weeye ragga soomaaliyeed guurka sababaha keena inuu burburo reerku horta ballanqaadkii beenta ahaa ee dumarka loo ballanqaaday oo ahaa yacni ninku inuu macaan yahay marka dambena qadhaadhaado hablaha halaga daayo ballanqaadka beenta ah for example dumarka soomaaliyed wax badanba wax kalaba u dulqaataan laakiin waa lagula guursaday way ka dhintaan marka arrintaas aniguna kasoo horjeedaa ballanqaadkaas hablaha lala gelayo way noognaho ina kastaaba way keentaa war wax walba waan kaaga dulqaadanayaae anigoo wax walba kula soo maray nolol kasta kula soo qaatay for example dee nolosha dhulka kaala soo bilaabay yacni maalinta uu ninku helo haddii uu hamigiisii uu iyada noqon waayo itink halkana waxaan uga dirayaa ina iyada isbeddel kasta ku samayn karo gabadhiisa nooc walba haddaad cusboonaysiisanayso because haddii aad wax tabtay adigun baa wax bedelay marka waxaan fahmaya waxaan dareemaya asxaab badan halkan aniga asxaabtooda ku jiraan inay adiga kugu xidhan tahay isbeddelka aad samaynayso marka ilaahay ha laga baqo dee dhaqankeena siduu ahaana waxa weeye waxay ciladdu ka timi waxa weeye raggu inaanay adduunyada casrigaaba ina saamaysay marka inaynu isla bedelo anigu waxaan tusaale usoo qaadanaya faamiliyada ku dhaqan ee sida sharaftale ugu nool ayaa la fahmin sirta nolosha
adigana wax badan baa ka raacay anigu si fiican ba ula socday adigana wax badan baa ka raacay habeen kugu horeyaan daawanayay waa sii seexanayay runtii hurdada iga soo kicisay hurdada kuusoo diray waxays ahaa caasha macalimada haydii noqoto aniga iyo arday badan oo kale hadda caawa waxaan usoo fadhiistay meesha waxay tahay wallaahi anoonan kelmadna ku daraynin 500 koray u dhaaftay luuqa inta iigu jirto oo qoraal ah qabababa marka runtiina waxa waaye waa aad iyo aadan ugu mahadsanahay that's why waxa waaye aniga waxaan dareemayaa dadkeenii inay wada hadal rabaan inay rabaan hadal xaq ah inay rabaan maxay aheeton in la isku garaabo marka aan wada hadalno ma xuma marka walaal aad iyo aad baa u mahadsan tahay haddaan hadalkaaga soo koobo waxa waaye meesha aan joogno inaan fahanno oo maxayta ilmaheennii iyo danteennii aan u hoggaansanaano midda kaloo aad raacisay baa waxay tahay walaalayaaloo gabdhahan beenta aad u sheegaysaan iska daaya wada guursigaan badanna iska daaya thank you so much walaalkay khayr allah wanaagsan yaa ku xigo raage yaasiin anshuur aboo kamerada daarahe aan kusoo qabta ma xume inaan kusoo qabta daarati kamerada furo xuseen yamaani okay xuseen waa kusoo wacooya alo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu walaalkay qaaligaalkay joogtaa abaay aad iyo aad baan kuu salaamayaa waxaan joogaa Nairobi maasha allah haye saddexda topiga walaalow maxaa wax iga leedahay topiga horta walaale furiinka waxaan ku hormarayaa midka furiinka haye horta midka furiinka soomaalida waxaan u sheegayaa environmentigaa wata ma garad maxaa yeelay waxaad soomaalida isku heshay saddex waxyaalood ma garad kow waddanka ay tageen waa waddan environmenty waddankooda aada uga fog waarun labo dhaqan ahaan culture ahaan waa waddan ayse dhaqankiisa weligood arag aysan maqal midda saddexaadna waxa weeye waa waddan dadka ku nool ayse la diin lahayn ma garad haye saddex marka saddexdaas qodobbaa isku biirsaday waxa weeye dee shaydaankii weynaana waa joogaa meesha furiinkii baa batay ma garad marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in faamiliga qoyska ninka iyo naagtooba inay isku bislaadaan ma garad waarun markii hadda la joogo wadamada reer galbeedka khaasatan wadamada reer galbeedka marki la joogo dhaqamo badan ayaa la arkayaa ma garad waarun dalkii markaan joognay ninka awooddiisaa jidhay ma garad oo gabadh hadduu yihaahdo albaabka ha ka bixin halkaa joog waa xushmeyn jidha maga laakiin xoogaa wadamada reer galbeedka markii la yimid awooddii hadaysa mid dumarkii badanba ma garad marka waxay noqonaysaa ninkii inuu horta kow uu noqdo humble qof humble ah oo wixii force iyo awood iyosa uu ku raadin oo tirshi awood macnaha uusa adeegsan oo gabadha waxaa la rabaa inuusa sabaad ku wado ma garad gabdhihiina hadda waxaa la rabaa inay dee awooddooda xakameeyaan ma garad oo intay maqlaa bac midoba banaanka la dhigaa in odaygi waxba samayn inay bacda banaanka u dhigaan maah dumarka qaar waxaad arkaysaa soomaalidu moogta waa dad iska maseyra ma garad waxay maqlaysaa heblaayo ninkeeda bacda madow u dhigtay iyadoo waxay isku qufulaysaa adna macaa banaanka u dhigtay bacda madow la sheegayo ma garad aboo dumarka meel uga dhacaysaa markaas maya adigoo raalli ah inaan kula debayd gareeyo ma rabo laakiin waxaa fiican hadalka xaqa ah in la sheego moogtahay gabar ninkeeda banaanka bacda uguma dhigayso because gabar kalaa bacda banaanka ugu dhigtay waxaan u malaysaa isfahan waaga oo aadka u dhibka badan waxyaalaha keenaa taas ah gabadha oo ninkeeda banaanka bacda u dhigayso u malayn maayo qof kale gurigiisa wax ka haysta inay ninkeeda banaanka ay ugu saarayso
anigana waxaan ka soo shaqeeyay social service 20 sano waa ku dhowdahay marka waxa fiican walaalo markii hadda oo kale aan wada hadalna ay tahay ma aragtay meesha Nairobi na furitaankana waa ku badan yahay maxay ahayd oo mimi monyeban muata Kenya marka waxa waaye in runtu isku sheegaa fiican moogtahay ama aan Nairobi joogno ama aan Addis aan joogno ama Kampala aan joogno ama Rome aan joogno ama maxay ahayd Seattle aan joogno furitaankii baan ugu batay waa Soomaali saa wada dhannay dhan waaye moogtahay maxaa koos garaynaya taas marka dad waxay u haystaan gabdhaha lala guursanayo waa fikrad dad waxay u haystaan dhaqaalihii raggii oo maxay ahayd dhaqaalahoodii hadda hoos u dhacay oo dumarkii dhaqaalahoodii kor u soo kacay waa another point pointi kale waxay tahay jawigii oo kala duwan it's a point laakiin pointiga dumiska keenaya adiga fikraddaada from ragga point of view go-da maxay tahay walaalay horta bil aadanka marka aad bil aadanka qiimeynaysa bil aadanka qof ilaahay isiba u abuuray dad waxaa jira bil aadanka mentalkooda iyo caqligooda aan dhamaystirnayn marka oo environment-iga markaa u dhex jooga ay ka xoog badan yihiin ma garato hadda example ragga kale waxaad arkaysaa nin waxaad arkaysaa ragga markay sheekaysanayaan dee si gaara u sheekaystaan mugta halga yaabaa rag intay isku meel yimaadaan inay yiraahdaan war oo macnaha laistacaydo liyaada hebel naagtiisa gumaysatay iyadoo la kaftamayo ma garato nin baa waxa laga yaabaa articleka noocaas inuu serious u qaado ma garato oo gurigiisi intuu taga dagaal ku qaado ma garato waa wixii lagula kaftamay taan waxay ku tusinaysaa macnaha qof macnaha waxa weeye maskaxdiisa lala maamuli karo ay tahay ma garato absolutely dumarkana sidoo kale waxa ku jira kuwa saasoo kale baa ku jira oo markay gabdho kale u sheekeeyaan caawa ninkeeda u imaanaysa iyadoo afka taagaysa ma garato oo doonaysa in ninkii dagaal ku qaado ma garato marka anigu waxaan ka hadlayay waxa weeye bil aadanka waayo qaabka bil aadanka u abuuray mujtamaca absolutely qof waxaa jiraan caqli lahayn ma garatay sideedana marka sideedana hadda markaa fiiris annaga bulshada soomaalida dad haddaan soomaalida daan anay waxaynu nahay dad aada iyo aada iskugu dayda ma garata oo macnaha waxa weeye hadda kaba soo qaad xataa markaa fiirisid dumarka soomaalida stylka dharka markaa fiirisid gabar baa dhar gashanaysaa waa lagu wada gashanayaa loodkeedii oo dhan waxaa arkaysaa isku nooc ay ku wada gashanaya marka waa dad waxa weeye isku raad mara ma garata okay waa meel kale igu xigta kusoysaa okay marka waxa weeye waxay ku tusinaysaa marka haddii mujtamacayni uu dhanka wanaagsan iyo uu u bato dhanka ficnaanta u bato oo wada hadalka loo bato dad badan baa kasoo noqonaya ma garatay adigu ad laftiga waa inaa su-aal isweydisaa oo tiraahdaa waay maxaa gabdhaha soomaalida wada garoob ka dhigay london oo dhan maxaa garoob ka dhigay sweden oo dhan maxaa garoob ka dhigay maxaa iska dhigaysa inay midba mid soo jiidatay ma garatay inay midba mid soo duufsatay soomaada garan marka waxa weeye sideedana qofka dumarka waxaa loo baahan yahay inay fikirto hadda adiga maanta nin hadduu ahaysto uu nin fiican yahay ugama tegi kadhid naa kale u guursada ugama tegi kadhid ma garata waxaad fiirinaysaa keliya interestiga waxaad fiirinaysaa ninka ilmaha makula ilaaliyaa ilmaha xaqooda ma fiiriya ilmaha ma koriyaa adiga naftaada ma u roon yahay intaa hadduu u fiican yahay dee naagta labaadna ilaahay baa baneeyey sooma okay marka dad kalaan rabaa chinis inaan siyalak waa kaaga jawaabaya aniga 24 sanaa lay qabaa dalka maraykankana waa ku noolahay marka aniga diinta islaamka waa taan ka baxaa hadduu naagi la guursado sooma ahaa uma wallaahi furitaanan ka xigaa jaamacadu igalaasagaa jaamacadda igu qasbay inaan aado bachelorka soo qaato masterkii soo qaato hadduu naag kale ila aado soo ma aha uma wallaahi furitaanan ka xigaa maxaa iga tiri taas taas waxaan kaalay abayo macna ula jeedaa adi laftigaaga inaa fiirisidaan aan u baahnahay moogtahay because markii aan wada hadlayno waxaa fiican ka janka iyo miisaan xumada in laga saaro meesha moogtahay aniga caasha ahaan waxaana yeelayna gabar walaashay ma dhahayn yeel exactly laakiin mid baan kuu sheegayaa abayo waxaan kuu sheegayaa environment-iga ama bini-aadamku waa isbedelaan ma garato hadda fiiri waqti waxaa jirhay gabadha soomaalida lagu dooni jiray 50 halaad oo geela maanteena waad dareemaysaa xaaladdu meeshay maraysa ma garato
halkii nino Soomaaliya maanta waxa ku soo aas afarta naagood ha marka point gaas halkaas igu hay dad kalaana waa rabaa fursad inaan siiyo walaale point galka aniga by training maxay tahay psychologist aan ahay waxa fiican runta in la isku sheega fiican moogtahay marka uu ninka iyo naagta ee isguursanayaan sagxad bay ka wada bilaabaan hudaan iyo baanbaantan iyo waxaan iyo xagga iga dhig runtaa fiican moogtahay hal nolol baa la wada abuurtaa meesha soo xagalatay ma aha marka adiga markii uu aniga kolleyba as maxay ahayd khibradayda waxa ay tahay waaye waa inaa fiirisaa qofkan kale qalbadiisa maxaa gaari kara ma aha iimaankayga inuu yar yahay waa kow ma aha aniga ninkayga inaan nabcahay waa labo ma aha inaan diidanahay wax in la ila wadaago waa saddex waxa weeye sida oo xaqa ah oo hadalka loo dhigo way kala fiican tahay runtaa fiican moogtahay qofka dumarka ah cimrigiisa waa cadadan yahay gabadha from maalinkii ay qaangaarto ilaa afartan ay ka gaarayso waxa weeye the most ay haysato waay marka ninka markuu leeyahay naag baan kula guursanayaa annaka dumarka saan u qaadanayna baa waxay tahay way kaa dhammaatay you old waa duqooday warshadiyaa xirmatay waayo sitaanka badilada ay ka mid tahay waa number one xididkaa taabataan rabaa si daacad ayna uga wada hadalna moogtahay waa kow waa labe annakiyo meeshaan hal nolol soo wada aas-aasnay waa maxay waxa aad ka weyday gurigan aad ka weyday oo noloshaan aad ka weyday oo qof kale aad ka raadinaysa waa number two number three oo meesha ay tahay waxaad ogsoonaataa adiga haddaa option aad leedahay amba options inaan leeyahay waa hadalka oo la diidan yahay ma aragtay oo laga leexleexanayaa taas ah moogtahay dumarka soomaaliyeed waxyaalaha qaarkood afka aan ka leexinay ka mid tahay gabadha soomaaliyeed oo maanta lagu caynayo gaalaa dowarsataa welfair baa qaadataa kan baa tahay saas bad ayay u maraysaa waxaasoo dhan soo qoyskeeda uma marayso bahdiliddaasiyay u maraysaa soo qoyskeeda familkeedu soo uma marayso marka maanta markay xanjo iyo suuf isku dhejisay oo hal kaban iyo hal jiis ay isku dhejisay oo xoogaa yaraa seven ay samaysay haf balow in la yiraahdo maxay ahayd kaale aniga intaan aadayaa waajib ma noqon karto waa aniga kolleyba personally waa shaqsiyadayda siday fakarka ay ila tahay mana aaminsana aniga gabar soomaaliyeed aqoon waa dheeraan karaa laakiin ma aaminsani caqli ma aragtay oo noocaas ah inay dheer tahay hadalkan oo lagu leeyahay diintaa u banaysay diinta waxyaalo badan bay banaysay waxyaalo badanna way xaaraantimaysay waxyaalo badanna way joojisay marka intii aan rabno raggeenna waa inay kala doortaan ma aragtay warma diinta intaa rabtid baad kor usoo qaadaysaa intaa rabtidna ma diidaysaa waa kolleyba maxay aheetoon dood dheerna igama ahayn laakiin waxaa fiican miisaankaas culus ma aragtay annaka inaan isa saarnaa fiican moogtahay rag ahaan iyo dumar ahaan aniga ragga soomaaliyeed afkooda midda aan ka rabay baa waxay tahay walaalayaal dhaqaalaha dumarka soomaaliyeed dhaqaalaha ragga soomaaliyeed bay u daran yihiin waa laga wada hadli karaa taas hadday ragga soomaaliyeed ay leeyihiin walaalayaaloo annakii hadal wanaag gurigi kuma haysano waa laga hadli karaa taas waa labo hadday ragga soomaaliyeed ay leeyihiin walaalay aniga iyo qofkan maxay aheetoon waa isku qaldanay laakiin owlaadda maanta meeshii ka baabaana dhex taala habaan isku u wada soconno daawo waa la heli karaa laakiin mindimindi kutaaga ma aragtay oo leeyahay aniga ahaa aniga ilaahay afar iibane de ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadu ad wuxuu kaa saaray inaad maxay ahta reerkaaga biilatid ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyad wuxuu kaa saaray ilmahaaga iyo gurigaaga inay wax cuneen iyo in kale inaad ogaatid marka intaa rabtaan maa gees dhigaysaan inta kalena kor ma usoo qaadaysaan maya abaayo cashwaan kuu sheegaya horta raggu isku mid maaha ma garata dumarkana isku wada mid maaha hadde
waxaan kaala hadlay saan kaala hadlay karatay dhegayso waan kugu yiri nin baa wuxuu gutay baan ku yiri xaqi naagtiisa ma garad ilmihiisa waajibkooda uu gutay waxa weeye wax walbo ilaahay uu furay waa sameeyey ma garad wuxuu arkay inuu janis kala haysto inuu qof kale guursado at the same time fiiri xuquuqdii lagu lahaa dhanna waa guday ma garad diinta islaamkuna waxay qabtaa xataa ninka hadduu naag labaad guursanayo inuu labada gabdhood xaqooda siimi karo ma garad tan hadduu wax u keeno tan kale u keeno ma garad marka ninki hadduu yahay nin xaqi ilaahay faray samayn kara oo waxa weeye awoodna u leh waxaa haboon inuu at the same time mar labaad xaaskiisi la tashado oo yiraahdo waxa weeye discuss intay dib iskugu noqdaan yiraahdo qof yaani reer labaad baan samaynayaa ma garad gabadhaas walaasheena soomaalida ah oo waxa weeye oday la-aan dalkaa jiifta baan waxa weeye baan labaynayaa ma garad awlaadina waa badanaysaa hadda adii gabadhaas inaa dar ilaahay isku jeclaataan baan rabaa ma garad absolutely hey oo ubadkaasna waxa weeye hadhowda ay midoobaan walaalo isjecel noqdaan marka ma garad hadday diiddo markaa kabacdi uu galo inuu mataqaanaa abaalmarino siiyo dhaqaalo siiyo guriga ka bedelo ka farxiyo ma garad ilaa ay yeesho mugta ilaa dubar lacag baan kugu dalaaye uuna dareensiiyo inay tahay boqoraddii koowaad ee guriga mugta mar walbana ay tahay boqoraddii ma garad marka abaay waxa weeye laakiin midda ah mataqaanaa midda ah gabadhii adoon xaqeeda siinin iska dhibaataysan ilmihii jeelkaa aadeen inaa naag labaad iska guursata taa waa qalad ma garad waa mid qalada weeye gabadhii inay dhib badantay kula soo marto aad waxa weeye markay aad dantaadii gaari inaad mid labaad guursatid oo aad abaal uga dhigtay taasna waa qalad ma garad Hussein, sorry, bro. Nimca qaali macaanto adaa ku xigta raalaho sorry Hussein waa kaaga bo dhamaysaa abaayo ma garatay marka wallaahi been kuu sheegmaya caasha waxa weeye horta furiinka waa dhib buu leeyahay weliba qoysaska soomaalida aad iyo aad iyo aad buu saameeyay ma garatay absolutely marka talaabo soo gunaantaa taasna ani waxaan ku tilmaamay bisel baan jiri labada dhinaca ma garad fiiri markaa maantay gabar guursatid oo aa gabar isguursataan waxa weeye family baa noqoteen adii gabadha ma garad waxaan isguursanayana waa dabeecado waxaa la doonayaa behaviordu inay wada dhaqmaan ma garad dabeecadahaasna ubad baa ka dhex imaanaya marka waxaa loo baahanyaha ninkii horta inuu mas-uuliyad badan iska saaro oo midda aan leedahay raggii soomaaliyeed xoogaa mas-uuliyaddii waa right waxa weye mas-uuliyadda xoogaa waa gabeen ma garad dumarkana waxaa looga baahan yahay iyakuna inay duqaadka badiyaan waxaa looga baahan yahay inay xagga diinta mar walba u noqdaan ma garad okay oo mar walba gabadhu ay ninkeeda dulqaadka u badiso because qofka ala nooshahay oo qofka iyo lamaanahaya inaad u dulqaadatid u samartid waa wax wanaagsan wey ma garad maasha allah haa mar walbana waxa weeye waxaa loo baahan yahay gabadha soomaalida in arrimaha gurigeeda iyo arrimaha ayada u khaaska ah inaysan cidna kala tashan ma garad marka hadda waxaad adiga waxaa hadalkaaga kuu soo koobay waxaad tiri furitaanka waxaa keenaya waa kow bulshadiioo maxay aheetoon si khaldan uga hadlaysa oo laga yaabaa kaftan xataa inay noqoto oo maxay eeto gurihii ay ku noqonaysa midda labaadna waxay tahay ragga inaysan qarin dumarka markay la guursanayaan oo diinta sida ay dhigaysay ninkii inuu ka soo baxo maxay aheetoon mas-uuliyaddiisa pointiga saddexaad muxuu ah walaalo environmentiga oo environmentiga la joogo oo dhul gaala ah kaasna blblbuke absolutely marka walaalo qofta lagu leeyahay nimca qaali a kugu xigta thank you so much marka intaa kula hadlayana gabdho badan oo ila diriray baan meesha ka arkayey marka dagaalka abo maxaa la dhahaa caafimaadka dabciga ay ku jirto qofka markuu kula dagaalayo weli waa qofku raba maalinka dagaalka aan joojino dagaalkana xabadda soomaali middaas kama wado
as long as labada qofood opinion code ay diibanayaan waxa jirta soo dhawaasha jirta. Thank you walaalkay. Alex wali bisel ma jiro. Ma ku gooy ceebtayda, sorry. Okay. Ah nimca qali, let's see, bring on to camera. Wa ku soo wacay macaantoy. Wa ku soo qaban la ahay. Amina Mo, you're next. Amina camera di wa goysay. Every Somaliland supports you, Yonis. Hey. Okay, Yonis Suleiman wa Muhammad Jalaf wa al qali adayan ku salaam wa ka qaday. Okay, walaal thanks Funta Muhammad qofkii rabay in la soo qabtay soo qabtaa la qoro. Okay, boo diiday Ifrah Muhammad maanta idinkaa leh maanta idinkaa leh. Ifrah Muhammad waa ku soo wacooya. Amin amin. Dhalinyarada waxay tiri Ilaahay inuu soo hadeeyo. Much respect and love to you. Sidoo kale balaalashay macaan yaa kaloo ku xiga. Maxamed waa ku soo qaban lahaa. Maxamed Xasan kaamaradii abu waan kugu soo qaban lahaa, ma furna kaamaradaada furo. Cabdiqani Cali Maxamed wacalaykum asalaam. Waxaan rabaa maanta idinkoo dharagsan inaa meesha haye Maxamed Jalaafe Akuna Matata. Okay, maanta idinkaale waa jeclaa dadka markay dhahaano haddaada rabin walaalay horey ka go. Xaawa Samsam Axmed aan u cooyaa, walaalay haddaada imaan karin isla markiiba go. Asalaamu calaykum. Caasha qaali, inaadeer iska warran qurxay. Inaadeer macaantay, waa kuu fiicnaayo waasaa tahay. Maasha allah, inaadeer macaan. Waxaan kaa bartay websiteko aad baan u soo dhaweeya kuweshinadaada, maadaama aad social worker tahayna dee adayba kaag. Halkee joogtaa baa? Walaala, waxaan joogaa Alberta, Canada. Alberta Canada, walaa marka Albertana laftigeeda arrinka dhalinyarada fara kulul bay nugu haysay. 32 baa maraysaanan u maleynaya. Wallaahi ops, khadka xun maxay taxawa ku soo qabana hadana. Sorry macaantay. Maya asaga isgoynaya, hawada xumaa u maleynaya. Anigana telefoonkaygaa nuxuusa. Waxa weeye Caasha qaali, inaadeerin horta masiiba masiiba rabaani ayna haysata meel walba. Tala soo jeed macaane. Ma ii jeeda hadda? Haa, si fiican kugu jeeda. Masiiba rabaani ayna haysata, masiibada rabaaniga ayna haysatana waxaynu kaga bixi karnaa. Adigu Caasha ahaan adaan kuu dhiibaye adigoo Ilaahay kaama dhiga, adigoo lugla oo jiisa oo aan qori aad ku booda haysanin, ma socon kartaa? May waa gurguurana. Hadda lugtu way go'antayaa, meel bay ka go'antay kore, waa inay dee xub ka go'antay, qofku ma socon karo. Waa run. Waxaan aaminsanay xawa ahaan anigu caqligayga daciifka ee weliba doqonka ee weliba ee dee waayeelka in maaragtay caqligasi dee hooyada singalka ah weeye hooyada waraabu dhaco ee caruurtu dee ay maasha allah ilaahay uma kasee dee eb noqdaan inta badan hooyo singal caruuray korisa waa inta badan. Marka xaggii aad ka dhawaajiseene rag iyo dumarka furniinka badan ayaan rabaa inaan qaybo ka dul istaago. Qaybo waxaan rabaa istaago. I don't want inaan afaara Alberta ka hadlo, beritoolo qof baa igu shidan karayo dee I saw scare somehow, you know what I mean? Okay, that's fair. Waatu yenguna kuwa kushangaa kama wenajua mambo yao. Sasa
So ni no, no. Ni watoto huko wa Msomali unafikiria hivyo ama si yote? No, wa Somali bio mbaya kwanza. Haya. Somali mbaya kama habon Somali badan ku hadlo Somali do haday ina xumaayn dibaatadu way timaadeen. Marka waxaan aaminsanahay caruurteena handare basanti deewalay naga caruur fiican yahay waxaad arkaysaa inan gaala iyadoo gaala oo cadaan bay dhowrsantay wax badan gabdheena ka dhowrsantay for sure in badan qaybna deewaynu leenay wanaagsan ha ma baaqi baadi go social worker bad ku taqay saco marka caruurti baa laba kala baxaysa caruurta iyagoo waaweyn la keeno sida anigu miibaan ka yimid marka waxaan ku hal qabsadaa xoolo kale caruurta iyagoo waaweyn la keeno sida geel u tooreeyay way socdeen way ku daayeen caruurta laba jir hal sano ama lagu dhalayna waa laga yaabaa inay dhaamaan boqolkiiba boqolku iyagoo weyn la keeno marka daawo abaay maxaa u aragtaa waxaan daawo u arkaa sartu meeshay ka quruntay raggaynu saarannahay inta badan sug maxaa talo mugdib iska noqonaya I don't know why sartu meeshay ka quruntay waxa weeye isfahan la'aan ayaa wuxuu ka dhacay raggii iyo dumarkii dhexdoodii waxa meesha ku dhimanayana waa caruurta ee meesha ku baaba'aya waxaan anigu aaminsan miyiga dalka soomaaliya gobolku doonaba ha noqdee haddaad fridge iyo matoor geysato dumarow dee hadday dumarku fridgeka ka tegi lahayd wax kala garan mayne oo dumarku baadii loo dhigo fridge awlaadood way u badbaadaysaa fridge kor qaynaya matoorkina wuu shaqaynaya laakiin dumarka qayb ka mida waa guardian guardianku ubadkooda maaha raggay guardianku yihiin waa inay ragga guardianka laga qaado ragga qayba abayuus ku nool dumar kale qayba abayuus ku nool marka caruurta waa dhexda ku dhumaysa dumarka oo qura maaha kuwa la haleeyo raggana qayba la haleeyay waxaan anigu aaminsanahay raggeena soomaaliyeed rag ka fiican dunida kama dhalanin adduunka kama dhalanin si anigu aaminsanahay maasha allah laakiin haddana dumarkeenana dumar ka fiican ma jiro laakiin maxaa jira rag rag lamooda oo raggeena ku jira iyo dumar dumar lamooda oo dumarkeena ku jira marka dadkii way isku maan dhaafeen waxa la qabaa ninka wanaagsan handaran baasan naagtiisiba helin oo naag qalad galay wrong woman he married the first time you know what I mean and again waa dhacdaa taas good woman nice woman may helin ninkeedii boqolkiiba laba rag iyo naaga isku fiican saraa sidaad ka dhawaajisoo kaleys helay dee waxa weeye sidaad ka dhawaajisaynayn shooy raggana ma aha in dayr bira la saaro oo ma aragtay ninku haddii sharcigii ilaahay u gooyay hadduu qoyskana kafaalo qaadi karayo qoyskana kafaalo qaadi kara dee si raaxa way froze garowday abaayo samsam hawadu ka baxay hawaalku codkii aku maqlay maqashaa waqtiye hawaalku maqlayna saca marka waxaa jira waa la isbaan dhaafay sartu meeshay ka quruntay okay waa froze garoobay yaa ku xiga sog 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 Mohammed is watching respect y'all Leah in the house hey add Leah in the house can may maan karta kamerada okay waxa ku xiga Cabdi Fattah Musa is watching okay yaa kale ku xiga talo caashim xayi soo qaban laadha عمر جامع محاد عوال على اساس الى سلطان تقول هذا لا اوكي يا عصب احمد اوكي ليتس سي وقصو قبت واكنا لايف كان سومالي انا اسم قشو اي وضح هذا الشيء لو باهي فكر كهذا
adiga fakarkaaga maaragtay ka hadal. Okay, Axmed waa ku soo qabtay, waa ku soo qaban waaye. Chief, reer Seattle ka shidan tahay. Chief, maxaa dhacay? Kamarad maa ka baqdeen? Arafo, waa ku soo qabtay, waa ku kanahay. Mas Ato waay, sorry, Ato, Ato. Aka, cadaalada fiicana. Qofka markaa tirada ku soo qabanaya oo carara saan u jecelahay. Yaa kaloo ku xiga isoo qabo, isoo qabo. Haye, waa ku kana ku soo qabtay. Hadda ma ujeeda markaati ka ahaada cumro waa ku soo qabanooya adaa kaamiradi goynoysa. Haye, yaa ku xiga isoo qabo. Jamaal, ma ku kaamara kuguma dhegana meesha kuma soo qaban karo. Idil Cumar isoo qabo. Maxamed Jalaaja, walaalayaal, maanta waxaan umaleynayaa khadka inuu xun yahay because dad badan kaamaradooda can bring to the camera. Let's talk Soomaaliyaale, wax fikirkaaga hala xishoonin soo siidaa. Okay, walaalo Aasiya maxaa ka hadlaysaa? Cabdullaahi. Okay, 268 people aa ku jirta. Waxaan rabaa si cadaalad ah inaan marka ugu horeysa annaka aan ismaqalno fikradeena kala duwan aan kala qaadano. Annaka waxaan u baranay in aan iswacdino. Way fiican tahay wacdiska, ma xuma, laakiin problem markii la sheego solution waa in la helaa. Problem markii aad aragtid solutionkeedina waa inaad u fakartaa. Saddex topic baa maanta meesha taalla. Ilmahan jeelasha naga galaya, ilmihii oo maxay ahta ama darooga ha gadaan ama ayagii ha isticmaalaan oo jeelkii galaaya, waa kow. Waa dhib Soomaaliyeed waaye taas, meel kasta aad joogtaan, waa kow. Labo, qoyskan burburaayo, waa labo. Saddex, waa siyaasadda Soomaaliyeed. Marka dadaa waxay ku leeyihiin maxaa oo isku keentay. Marka ugu horeysa, siyaasadda adiga siyaasadda kuguma noole, adaa siyaasadda ku nool. Aniga adigana siyaasad waa ku kala duwanaan karnaa. It doesn't mean aniga siyaasaddayda haddaada soo raacin walaaltinimadeeni iyo ehelnimadeeni inaan ku kala tagnay. Waa marka ugu horeysa in la fahmaa fiican. Guurkii Soomaaliyeed, what's the problem? Dhibka jira muxuu yahay? Marka waxaan jeclaan lahaa idinkoo raalli ah walaalayaashay Soomaaliyeed, waxaa jirta habkay ragga wax u arkaan iyo habkay dumarka wax u arkaan. Habkay ragga wax u arkaan oo waxay tahay war waxaanan aniga tabanayaa. It doesn't mean adiga maxay aheetoon in lagugu cambaareeyo ama lagugu diido inay fikradaadi ay tahay. Andufakeesiga marteen dumarkii aniga waxay ila tahay fikradiina waartana. Hadda annaka Soomaali waxaa u malaysaa inaan noqonay dad aragtidoodii oo aad ay usoo gaabatay, dad aanu u jeedin biri ama saa dambe dad aan arkin baan noqonay. Raggii iyo dumarkii maxay isku fahmi la'yihiin? War maxaa la isku fahmi la'yahay? War dhibkana dhex yaalla muxuu yahay? Dad waxay ku leeyihiin waa dhaqaalo, dad waxay ku leeyihiin waa environmentigii, dad waxay ku leeyihiin waa diintiiyo laga fogaaday, dad waxay ku leeyihiin maxaa la dhaha dumarkii baa kibirsan, dad waxay ku leeyihiin war raggii mas-uuliyadoodii bay ka carara. Qof walba wax buu ku leeyahay. Waaba tiriye solution maxaa haysaa? Waaba tiriye solution maxaa haysaa? Hadalka kaloo meesha imaaday baa wuxuu noqday dumarkii qurba ku noolsha ahaa in lala guursado ma rabaan. Okay, waa fikirkaagii waay, waa fikirkaagii waay. Ilaa meeqa? Ma 5% yaa qabta, ma 50% baa qabta, ma 60% baa qabta, ma 80% baa qabta? Fikirkaasna maxaa keenay?
marka marka dhibaato aad ka hadlaysid wacdiga way fiican tahay oo yes maxay aheetoon saane aheedo xaggee aheedo xaggee kasoo dhacday intay kasoo dhacday xaggee kasoo dhacday laakiin solutionna waa inaad keeni kartaa. Solutionka aad raadinaysa waa marka ugu horeysa markaa qurbo ku nooshahay oo 10 ilmood aad haysid, 10 ilmood oo ay yihiin dad afrikaan ah oo madow baa waxaa laguu sheegi waxaa kuu sheegi karaa statistically inta ilmood oo jeelka aadaysa cunugaaga markuu yahay galaaska 3aad ama galaaska 4aad akhriskiisa haduusan ahayn levelkii laga rabay meeshii jeelkii uu seexan lahaa sariirteediibaa hadda la dhisaa. Waa waddanka horumaray inaa fahantidaa fiican hadalka. Cunugaaga markuu yahay gareedka 3aad galaaska 3aad ama galaadka 4aad markuu yahay uu fadhiyo baa waxaa laga cabiraa akhriskiisa levelka uu yahay. Ilmaha waalidka leh waxay isku taxlujiyaan ilmaha inay wax u akhriyaan, inay waxbarashada ay ku dhiirageliyaan, inay homogooda ay celiyaan. Ilma laakiin la yiri 5 fagax ma aragtay maxaa keenay haddana 5 fagaxi waa inaa weydiisa su-aashu way soo noqonaysaa moogtahay. Qof waalid ah ma jiro oo dhahaya aniga waxaan rabaa cunugeyga inuu alkoliista noqdo, ma jirto. Ma jirto qof waalid ahoo ku dhahaya aniga cunugeyga waxaan rabaa saaqid inuu noqdo, ma jirto. Qof ku dhahaya ma jirto ani cunugaan dhalay tuu waan rabaa inuu noqdo, meeshii ma jirto. Maxaa keenay ilmaheeni in ay waddadii xaqa ahaa oo tooska ahaa inay ka leexato? Dad badan iga xanaaqi doona caawa, laakiin waxaan eray topicka let's talk. Waa marka ugu horeysa dhalinyaro badan aan wareysto oo Soomaaliyeed oo wiilal ah oo qurbo ku dhashay waxay yiraahdeen oo haddana ay yiraahdeen walbahar baan nahay, anxiety wax la yiraahdaa jirta. Ragga iyo dumarkaba waan wada qabnaa. Dumarkeena iyo ragga dumarka ragga markay ay walwalaan dhaqan annaku uma lihin inaan u ogolaano ragga Soomaaliyeed inay walwali karaan, waa kow. Inay baqi karaan, waa labo. In ay u baahan yihiin in maxay la dhiirageliyo oo la pushkareeyo la yiraahdo waa samayn kartaa, waa yeeli kartaa. Dumarkeena Soomaaliyeed taa ama ka xanaaqa ama ka xumaada waynoogu xuntahay taas, aaday noogu xuntahay taas. May noogu xuntaa maxay tahay ma naqaano sida loo sameeyo. Ama kan ku qabaha ahaado oo your husband ha ahaado, yuu ma taqaanid hab uu kugu sheegan karo wuxuu ka walwalayo, anxiety. Ma kuu sheegan karo waxa uu ka baqaayo, kuuma sheegan karo. Ma kaa heli karo inaad tiraahdo wariyaa ninkaa khatarsan ma jirto, see alla kuu gala soco waa kaasaayo, maxaa la dhahaa ilaahay hebel buuba kaa dhigaya hore usoco. Dumarkeena annaka ma naqaano, dumarkeena Soomaaliyeed hadal baan waxaan ka dhiganay, xoog baan waxaan ka dhiganay. Muxuu itaraa, muxuu yahay, ma asagaa waxay igu soo kordhiyeen anaa asaga dad ka dhigay. Bal hadalladaas fiiriyaya, hadalladaas waa hadallada bahdilka, qalbi jabinta, liidataanka oo ragga Soomaaliyeed lagu hayo. Gabara intay baxdo ayadii ay ku leedahay waa soo shaqaynayaa. Maxaa waaye shaqada ugu badan ay soo shaqayn karto? Waa $12 ilaa $15. Gabar $20 ku shaqayso way yar tahay. $12 bay waxay rabtaa hooyadeedna inay biil uga dirto, eedadeedna biil ay uga dirto, maxaa la dhahaa in habreedeedoo dhalaysa biil ay uga dirto, ee intaasoo dhan biil uga dirta. Ninkaana waxay rabtaa kiradiina inuu bixiyo, nalkii uu bixiyo, kadiifad $800 inay soo qaadato, dirac oo maxay aheetoon $500 inay soo qaadato, maxaa la dhahiblaay inay iska ilaaliso. So therefore ma jabisaa tahay, ma sakabisaa tahay, ma ninkan waxa ula dagaalamaysaa maxay aheeto si qof cadow ah jeebkiisa ulaga dagaalamaysa? Waa conflictka waxyaalaha keena. Waay haddii qofkii uu ku yiraahdo war waxaan aniga tabarteydii ma aha, because asaga
taxi umuusan aadin because maxay ahaatoon wuxuu jecel yahay maanta dhan inuu xiniyiisu ku fadhiyo traagaas ama taxigaas uu saarnaado. Wuxuu u sameeyey, wuxuu diiday bahdilad nin cadaan buu diiday, wuxuu diiday in la yiraahdo war yaa soo fadhiisa kibir han buu isbaday, qab buu isbaday, adigana qabkii rabtaa inaad tuntid rabta gurigii markuu kuugu imaaday inaad dhahdid meeshu guji farxan uu ku imaan laha inaad tiraahda ya haye waa kuugaa shisheebal baa taagneed, bakhaadeebal baa taagneed, yaa kuu soo hooyanaya markaas, yaa kuu imaanaya markaas, yaa waaye huu adi ma isku darka joojiya wiilalo isku darka joojiya gabdhaha waxaa fiican hadalka xaqa in loo wada hadlo. Qof kuu imaanaya markaas ma jirto. Marka muxuu raadinayaa xabadoo maanta dhan dhiiqa isu soo marisay makeup ah, fake eyelash soo gashatay, calooshii soo dhuujisay, lipstick dhab isku soo siisay, abo saasmiya boqolkii kontonkii dollar adiga aa lahayd oo ka sasaban lahayd dhehaysa kenkenkenkenken yaa ka cabaaday marka midoo kaa caqli badisay oo hadba kaamaradii geeska iska ku tiri aa kaa caqli badisay. Marka adigii maxaa gelaysaa? Maseere gelaysaa. Ilmihii aawa ilaaha u maqan. Conflict meeshu ka imaanayo waa conflict meeshu ka imaanayo. Hadda waa nii fure. Saa rabtaan u hadlaan iri. Waa waqtigaa hadli laheedeen oo daacad a u hadli laheedeen. Laakiin maxaan ka dhadhamaan la'nahay? Waa zabeenaynaa, koran zabeenaynaa. War muus hoos u deg. Maxaa ku dhibaaya? Maxaa waaya guurkan wax burburinaya? Dumarkan biday maxay aheeto? War ifur, war ifur, ifur way way waxaa ba heli kartaa loo dheeysa war waxaan kuu sheegaa he maxaa kaa haleeyay? Aan wada xisaabtanno, aan wada hadalno, wax ii sheeg, maxaan iska bedeli karaa, maxaan soo kordhin karaa, maxaan khaldaaya? Because markaas mas-uuliyadaa uga sheeg. Laakiin gabadhiina ma rabta mas-uuliyadeeda in loo sheego. Xarfaankana waxa waaye ragga wallahi billaahi ragga soomaaliyeed maah, ragga oo dhan iska maskiin ah, laba roseetaa usoo marsane, barafuuna usoo marsanaysaa, wax yar geesaa ku tusaysaa, waaba dhalaaleenba, that's it. Ma caqli badna ragga, wallahi billaahi ma caqli badna. Dadkan la isku jijibinayo wallahi billaahi talaa inaysan caqli badneen. Intaa iskaliya leh waaye, sariir wanaagsan, weji furan, waa kana xaaji adaa ugu madfa, that's it, that's it. Wax kale ay kaa rabaan meeshii ma jirto. Marka waa nigu dheeraaday maanta topika idinkaa iskale. Waa ku salaamay, waani salaamay, waani salaamay dadkii. Aan waxaan rabaa Maxamed Ashkir muxuu yiri, we should also be involved a lot with Somali in YouTube that spreads that among Somalis. Ma midaan ii sheego waa laba waxyaaladood aan rabay pointigan waa baabaxaya mar dhow aniga laftigeyga xarfaanka ay jooga xabiibtiise waay nikadii beeta laga rabaaya see alla niikale soomaaliya sugahe guryaa dhisoya guri kale in la dumiyo ma ahe 3 minutes idinka oo raalli ah. Waxaan rabaa wax yar inaan nila sheer gareeyo. Waa marka ugu horeysa soomaalida qoyska familka ah marka lagu leeyahay walaalayaalo waxaa ogaataan misena aa ogaataan guriga waxaa mas-uul ka ah aabaha, mas-uuliyadda waxaa leh aabaha. Aniga mar ma aha, laba ma aha, saddex ma, dad badana igu khaldama. Waxay igu khaldamaan aan ku sheegaya kelmadda lagu leeyahay feminist waxa loo alifay in lagu baabi'iyo oo lafdhabarta looga jabiyo naagta afrikaanka ah ama naagta muslimadda ah in qabarka loogaga jabiyo. Aniga kula hadlaya feminist mi ihi, aniga ma aaminsani caasho kula hadlays, aniga ma aaminsani aniga ninka inaan wala simannahay walaale. Hee wax ma kuu sheega, hee konton leybaan ahay, waan ogolahay, waa qalbi jilicsanahay, waan ogolahay, culays ma xamili karo, waa ogolahay, walaal ma awoodo, waa ogolahay. Feminist waxay rabaan inaad kasoo tagtid naagnimadaadii oo ninkaagii walaalkaa aabaha ina adeerkan raggaagii inaad la tartantid oo sanka sanka aa u saartid. Feministna waxay dabada ay ku haysaa qoomo luut,
قوم اللود بيد هذا كويس إن فهمتان بافيا عن مركز لقوليها ومنس رايد لقوليها أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله مالك أتريبا كحروذ تاس أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله مالك أتري باوحد كحروذي وحل لقوليها فمنزل إلهي سبحانه وتعالى كتاب يسوع كوير نحل بالله ninka muslimka ah dhammaan faras baan kaaga dhigay masuuliyadaada inuu qaado ina fahantid baa fiican gabdhaheeni ama jaamacad ha dhigtaan ama shalay kokoota ha ahaadaan ama flight 13 ha ahaadaan hadal oo dhan waxay ka barteen feminist feminist baan ahay walaale waxaan kuu sheego feministiga markaa dhahaysay 1963-1964 Mareykan oo la joogo dumarka ma loo ogolaa inay diyaarad kiciyaan ma shaqo ma looga ogolaa ma loo ogolaa ayagoo halkan jooga Mareykan ku dhashay inay dhaxil qaataan ma loo ogolaa ma loo ogolaa in iska daa wax kale ay tahay inaysan property of state aysan ahayn oo ninkaas wuxuu shay u leeyahay marka inaan fahannaa fiican in la fahmo taas baa fiican gabdho badana waxay isku qaldayaan feminism iyo domestic violence ragga dumarka dilaba isku qaldayaan waa marka ugu horeysa domestic violence saaxiibaya nin cadaan ah wax ka bahdil badan oo naagiyasa oo jarjara oo aasa oo baqtigeed u xalaalin cadaana jira laakiin gabdhaheeni Soomaaliyeed ragyaha maanta shidaal inay ugu shubataan waaya anaa ma niisheega raggii Soomaaliyeed wax xayaalaha lagu mathaalayo ma Francis baad ku mathaalaysaa ninka Soomaaliyeed oo waxaa leedahay French man waxay kaga fiican yihiin Somali man tan iyo tan bay waxaan ku leeyahay in ay maxaa la 1716 Louis maxay ahayton the king of France yuu guursan jiray 15 sano qof jirta Louis the 14 yuu guursaday 9 jir buu guursaday ma maanta waxaa i leedahay ninka Franciska ninka Soomaaligu ka fiican yahay waako ma waxa ay leedahay ninka Soomaaliga ah waxa ka fiican ninka Ciraaqiga ah miyad ilayhi mas waxa ay leedahay ninka maxay ahayton oo Talyaaniga ah baa wuxuu ka fiican yahay ninka Soomaaliga ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin ragga Soomaaliyeed maxaa lagu mafaali xumaatadooda ninkee ku mataasheen kee ku barbar dhigteen kee ku miisaanteen waa xun yahay baa tiraadeen waa point waa dhaqan xun yihiin baa tiraadeen dhaqa xumada awoogaaba leh oo abkoogaaba leh oo isirkaaga leh hadduu dhaqankaaga xun yahay adna waa dhaqan xun tahay hadduu ninkaaga jahil uu yahay adna jahilad baa tahay haddii aad ka soo jeedid meel oo bataatanba baaba ay tahay adaa baaba ah inaa fahantidaa fiican hadalka aan u soo noqdo wow shan boqol waa walaal waa barxumi wax yar ii kaadi wallaahi tan qalbadayday kasoo go'aysaa wax yar ii kaadi marka lagu leeyahay welfare-ta welfare-ta maalinkii la aasaasay waxaa loo aasaasay qoyska madowga ah oo ku nool oo xaqdarrada waddankan lagu keenay raggooda si looga saaro guryaha annakii oo shalay koyta ahayd flight 13 ahayd baa waxaan u maleeynay gaala annaka naxariisay noo qabto welfare-ta inaan u galay welfare-ta markay qaadanaysid oo aad tagaysid ulajeedada waxay tahay qof kasto Soomaali ah guri kasto Soomaali ah in la burburiyo inaa fahantida fiican taas guriga dowladeed oo lagu siinayo oo lagu leeyahay halkaan soo dag waxay tahay ilmahaaga kow in lagaaga siiyo taasna ila fahan waxaa kaloo ila fahanta marka aad i dhahaysid aniga ha ninkayga maxay ahayto kan saan inuu yaalo ma aha saan inuu sameeyo waa Hollywood waxa ka jira guri Mareykan uu ka jira ma jirto anakeena la wada shaqeeya ma laga yaabo 5 o'clock naag cadaan ah markay noqoto oo ay shaqada ay kasoo baxdo orodka ka dhacaya tareenku ku fuulayso waa yaabaysa gabbabbabbabbase u carareysa adigana waxaa haysataa ehelo dad ku dhahay abbaay anaa kuu haynaya marka walaalayaalo nimcada waa lagu kufriyaaye alxamdulilaahi waxay noo dhaanta ma jirtee masaakiimiintan aan bahdilayno oo raggeena ah waa maskiin alleh dabca sar hadal uu keenay waa maskiin alleh ninka Soomaaliga waa maskiin alleh ninka Soomaaliga waa maskiin alleh
because guru wuxuu ka yimid hooyadiis caanama daadshe oo ahayd oo dhihi jirtay allah ma wiilkayga ahaa inaga caadi alla lama hadla adiga booskii alla rabaa inaa gashid oo aad tidhahdo ma ninkayga ahaa laa ilaaha illa allah wax ka qatarsanba ma jirto xarfaanoo adaa fiicane ii soco daads waxaa lagaa rabaa laakiin the minute aa xalaalaysatay niyahow gabar yahay in aad tiraahda feminism igu jiro feminism meeshay xudunta farta ay ku haysa inaa fahamsan tahay aa la rabaa hadalka aan ku hadleegno miisaankii culeyska uu leeyahaa la rabaa marka gabdhaha walaalahay aniga intaas baan leeyahay waa marka ugu horeysa aboowiiloo soomaaliya ii soo jeeso hadalkaagii kirifkiriftaada waa badatay waa first and foremost waa marka ugu horeysa waa marka ugu horeysa walaale waddankan aad imaatay tala xumo adi aad leedahan ku imaanay nin soomaali haddaad tahay tala xumo adiga aad leedahay baan inta ku imaanay tala xumo adiga aad leedahay baan inta ku imaanay because adigaa choose garaysata walaalka inaad dishid for 27 years baan halka sababtaan u fadhino waa taas waa kow tala xumo adiga aad leedahay weeye waxaa lagu leeyahay gurigaaga wariyaa darashada ka bood dowladda iska qari waa tala xumo adiga aad leedahay maantana waa tabar daran tahay walaalow aan kula taliyo waa walaashaaya aan kula taliyo waa marka ugu horeysa walaalow soomaaliga wiilkii ahaayo inaa fahantid baa fiican gabar soomaaliyeed walaal macaan baa kaaga filan walaal ma awoodo intaha qatar iyo dhudhudhica iska dhigi lahayd baa kaaga haboon wiilkaaga oo maanta jeel intuu galo oo aadan waxba tari karin sababtay ta adigoo ina hebel ah baa intaa ka soo tagtay oo waddankaagii burburisay oo dalkaagii burburisay oo sharciyadaadii burburisay baa inta intaa imaatay baa waxaa rabtaa nin kale awoogii aabihii wuxuu usoo hanaday oo usoo kuuskuusay inaa adiga maanta aa anfactid laa yanfac ma soconayso matashee ma tashiishe adigay ku haysataa inaa fahantidaa fiican taas maantay intaa ku mashquuli lahayd maxaa la yidhi maama reer hebel baa soo duulaya yaa waa kaasa oo makhaayaddaas aad taagan tahay waxaa kaaga sharaf badan oo kaaga nasteexo badan oo mustaqbalkaagana uu ku jiraa ilmahaaga intaad dhex fadhiisto waa ilmahaa ka faanays ilmahaa la seexiyada aad dhahaysa inaad dhex fadhiisatid oo aad tiraahdid haye aab maxay see wax u jiraa aab kaala caawa cashadiyaan samaynaynaa wiil waa aabihiis gabarna waa hooyadeed inaad fahantidaa fiican wiilasheenna waxyaalaha ay madowga iskugu ekaysiinayaan is because adiga waay tala xumadaada waay aragti xumadaada waay tala inaan ku caayo ma rabo laakiin is because you waxaa adigii baa waxaad iska qaaday mas-uuliyadu ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey adaa dhul gaala yimid dhulkii gaala ah imaatana xiniyaha lagu sheegta xiniyaha a walaalkaa soomaaliya u sheeganaysa ninka caddaanka u sheego xiniyaha ku fadhiiso naag waxay kaa bahdisho ilmahaaga haddaa usoo hortid yaa kaaga fiican waa kow shabeelo naagoodkaa iisoo haray shabeelo naagoodo shabeelo naagoodka oo tan wax u sheeg tan wax u sheeg tan wax u sheeg tan wax u sheeg tan u kala boodboodaya iisoo haray waa marka ugu horeysa saaxiibow badda meel kasta aa ka gashid isku dhadhan waayo wax cusub ma soo taabanoysi wax cusub wallahi inaada soo taabanayn wax cusub inaada soo dara ama webiga xagga ka gal ama inta ka gal isla meeshii le waayo wax cusub aa keenaysa ma jirto darajo wax kugu saarayaana ma jirto very simple waxaa fiican walaalkeeyo wili guur diyaar umaada noqon guur wili diyaar umaada noqon markaa guurka diyaarka aa u noqotid ma aragtay mexicaanka bakda kasoo gur mexican indhayar madow waakaasa kulligood kasoo dharag laakiin maalinkaa gabar soomaali aa guursatid ma aragtay soo adeecsanow soo xarood caadi usoo xarood waa wiilka soomaaliga ah waa number two beentan afka ay niigaga soo hartay inaa iska dhaaftaana fiican intaanay niiga soo hartay xoog dhan nin soomaali intaan uga soo hartay laa yanfac walaal shahaado waxay tahay ma jirto internetkaa ku qaadan kartaa laptogaaga maxaa la yiri reer hebel lacag ha loo aruuri kan ha loo yeelo kan ha loo sumeyo intaad dhahaysa laptopkaas qaado master run ah soo qaado maleeshiyadii indiyadan iyo badhadhacdaana lagu wareerinaysaan maskaxdeediyan weli aydan hayn maraykanaa joogto go back to school ilmahaaga ha ku arkaan iskuol inaa aadi kartid runtaana fiican waa taa xaqiiqada ah waayo
middan oo meel kasta aan la marteen bac madow baa banaanka nologee ma gurigaa markii hore ku qorneyd, ma guri baa ku qorneyd. Gabdhahan aad ka yeelaysid xaaskaaga ilmahaaga inayso kugu qoranso adi midaa u bareertay ma ah. Marka 2 minutes aan haysanaa, waxaan rajaynayaa inaan si fiican aan iskugu dhan haddaan igu gafana walaalayaalo iga raal aho. Xasan kaamaradii waa diiday, Cali ilaahay hadduu idmo every Sunday maanta isniin waaye weegan oo dhan off baan ahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan saan aan u sii wadno. Yaa waaye caasha aniga ku xiga please haye. Cabdiqani wacalaykum salaam, soo qabo waaba rabay inaan isoo qabtay ma soo qabsoo moosaan walaalayaalo. Waxaan jeclaan lahaa arrinkan laygu leeyahay la stock, aniga faa'iida aan ka raadinayo tan ma jirto. YouTube aan ku faran ooyo lacag aan ka rabana ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tan waxaan rabaa walaalahay Soomaalida ah meel kasta aad joogtaan inaan isdhegaysano, talana aan isa siino, talo inaan isa siino saanay ku haboon tahay, inaan isku uurfiyowaano. This aniga ma iga ahaa popularity noqo iyo kan iyo wallahi inaysan iga ahayn. Soomaaliyey waan dhammaanaynaa, Soomaaliyey waan dhammaanaynaa, ye Soomaaliyey Soomaali toosan oo istiirsatay oo koodii xun kor u soo qaatay aan noqono aniga ula jeedadeeda waa marka ugu horreysa waa taas. Maalinka axadda ah walaalahay muslimiinta ah oo Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, 5 luuqadoodaan ku hadlaa. Sababta luuqadda hooyo aan ugu adkahayaa waxay tahay dhalinyaradeenni baa waxaa laga dhaadhiciyey oo maanta diyaasbarada ahaa dad taariikh laawo inaanu nahay, dad taariikh aan lahayn inaanu nahay. Waa kow. Waxaa laga dhaadhiciyey Mareykan inay nolol noogu horreyso, waa labo. Waa saddexe, dad oo maxaa la dhahaa iska kala carara inaan nahay. Marka tan waxaan rajaynayaa oo aan ku hanweynahay oo aan ku sii hanweynahay wadahadalka, let's talk. Meel allaale meeshaa rabtid adduun weynaha ka joog, topic baan soo qabanaynaa, topicaasaan ka wada hadlaynaa. Marka kaamaradan inaad ka xishootid ma aha, sababta ay tahay wax xalaal haddaa ku hadlayso oo ilaahay uu kugu og yahay aysan been aysan ahayn oo dadna aa wax ku yeelaysaan, yushuran inaad ka xishootid ma aha kaamarada aa soo fadhiisatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ah, waxaan rabaa inaan iraahdo wixii xun oo afkayga ka yimid shaydaan baa igu aadiyey, intiisan ilaahay afkayga kusoo aadiyey, ilaa maxay aheetoon haddaan is arki weyno, maxay aheetoon axadda dambe, cafiye masaamax. Laakiin waxaan ku rajo weynahay axad kasta in aan soo fadhiisano aan wada hadalno. Waxaa la imaataa fikrad saliin ah, maskax furan, ummadda kalaan aan iswada maqleyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.